waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay ilaahay uga baq arinta gabadhayda ha siyaasadeyn gabadhayda maanta haddaad xilhayso biri ma haysid waxaan leeyahay gabadhaydii ilaahay uga baq maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa waa lagu su-aalayaa maalinta qiyaamo ilaahay hortiisa adigoo taag yar gabadhaydii ha iga siyaasadeyn gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay fadlan adoo ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble xilkaada allaha kula garab galo waa ku garab taagannahay ummadda soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan guulaysaan ku leeyah waxaa kaloo halkan aan baaq ugu dirayaa maxkamadda kiiska igraan hor yaalo cadaalad iyo allakacabsi waa inay u falaan soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanne oo cadaaladdee ilaahay subxaanah wa tacaala ayna cadaalad jirtaa rabbiga macbuudka waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday ilaahayga raxmaanka farxad allaha noogu bedelo farxad allaha iigu bedelo ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana ilaahay ayaga hoostooda allaha ka siiyo allaha naga qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh